guddida joogtada ee golaha guurtida Soomaaliland ayaa kulan la qaatay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland Cabdullaahi Abokor waxaana ugu horeyn halkaasii ka hadlay xubin ka mid ah guddida joogtada ee golaha guurtida Soomaaliland waxa uu yeeray guddida joogtada ee golaha guurtida si aad horumarin uga siiso hawlaha wasaaradda iyo aad u hayso iyo su'aalaha ay taaga weydiiyaan geestiisna waxa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland Cabdullaahi Abokor oo ku dheeraaday waxqabadkii uu qabtay intii uu xilka hayay. Sidoo kale waxaa xusid mudnay in mudanayaasha guddida joogtada ee golaha wakiilada Soomaaliland ay su'aalo weydiiyeen wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland. waxyaaba badan baan la qabsoomay kolley waxaa kasoo la qabanayaana caqabad bay leeyihiin waxaan rajaynayaa ilaa 17 howlood baa qabsoomay oo igu horeyso inaan dib u bilownay 18kii February sanadkan 2018ka wadadii mashruuca wadada ceer gaabo imika si fiican baa socota hawshaasi milestone fiicanna waa la qabtay waxaan umaleynayaa xildhibaanadii tigayeen shirkii nabadaynta xilifayb way ka warrami karaan waxaa kale oo ka mid a howlaha noo qabsoomay waxaanu dayactir joogta ku haynaa wadooyinka waaweyn ee maynka dalkeennu waa 23 degmo degmo doorasho degmooyinka rasmiga ah 23 degmo 7 ka mid unba inba wadooyinku maraan wadooyinkeenu waa wadooyin gaboobay oo 40 jir ah marka dayactir joogtaa baan ku haynaa imika waxaan dayactirnay wadada Hargeysa ilaa Macaaneeya oo markii labaad aan gacanta ku hayno Hargeysa Kalabayd Aascagnood Tukaraq sidoo kale waxaanu wax ka qabanay duufaanta Sagar dhulkii wax gaarsiisay ilaa iyo Fardo lagu xidh iyo xagaashee galbeedkaba xaggaasi waa xagga wadooyinka xagga gaadiidka waxaanu imika soo kordhinay nidaam diiwaangelinna diiwaangelinta gaadiidka dowladda oo imika dhamaystirnay oo imika waxaan maray gaadiidka maa golaha waa ka qayb mashruucaas waxaa kaloon imika aanu ansixinay kalfadhiga 20aad ee wasiirada lagu ansixiyey siyaasadii lagu maamulay gaadiidka dowladda xamse cilmi telefishinka caalamiga ah ee Universal Hargeysa.